asalaam calaykumdaawadayaal meel kastoo aad joogtiinba waanidinduqdhiblaawe oo waayeel ah ayaa inta misaartiisa qaadta waxraha edigta ku jira u soo gooya dhowr laamood oo waxr abaabsho ah carruurtii oo aan dheeho ka mid ahaynna si wanaagsan ayuu ula balamay in ay waxraha si wanaagsan u ilaaliyaan maqasha idagta ku jirtana ka ogaadaan ama waxaraha idegta lagu reebay ka ogaadaan jiifaaga iyo gariirka gaatama ee marmarka qaarkood soo weerara cusubey dhiishii ayay labadii riyood ku listay inta aysan adriga ood qaadin waxayna gelisay dhiishii geedgaab moorada agteeda ku yaallay hase ahaatee inta aysan meesha gelin ayay waxay ku qastay suntii budada ahayd ee ay sixirayda usoo dhiibtay markii ay dhiisha caanaha ah meesha ku keenaysay waxaa meel halkaas ah ka arkayay gabar toddoba jir ah oo ay dhashay walaasheedkaweyn iyo mid lix jir ah oo lasoo diray marka uu arigu dhaqaaqo in ay waxaraha ooda ka rogaan waxaa la yidhi alawate wehel uma baahna dheeho warka ma hayso dabinka la rabo in lagu dilo wayna iska ciyaaraysaa oo abootadeed roobo ayay aqalkii la joogtaa mana oga ceelka geerida ee ay habaryarteed cusubay u qodayso sidoo kale ma oga in la siin rabo sun laysugu qooshay oo ka kooban dhuunkaal iyo dhiig abayso alla dile ayaa dhintee markii la soo gaaray xilligii barqada ahayd ayaa carruurtii labada ahayd ee waxraha jiray sidii ay u boodboodayeen oo ay keligood dhudhuumasho u ciyaarayeen burciidkana ay weelal uga samaysanaayeen ayay oon iska dareemeen markaas ayay soo xasuusteen habaryar cusubey dhiishii ay geedka moorada u dhowaa hoos <muchos> gelinaysay bilan oo da' ahaan ka weyneed baxsan ayaa ku talisay in ay dhiisha caanaha ah ee geedka lagu hooskaayay ay qaar ka soo cabaan ka dibna si tartiib ah uga soo saantirtaan maadaama ay cusubeen ilmaha garaacdo markii ay wax uga dheelaan hadal iyo dhammaantii bilan dhiishii ayay ka soo bixisay meeshii ay ku jirtay bilan ayaa dhiishii haruubka ka bujisay waxayna iyada iyo gabadhii kaleba si talantaaliya u cantuugeen caanihii dhiisha ku jiray oo ay sunta ku qasneed iyagoona ka dhergay balse wax yar kadib labadii gabdhood waxaa ku dhacay miir doorsoon iyo matag joogta ah ugu dambayntiina isla goobta ayay ku qurbaxeen dheeho gocashadii iyo dhibkii ay soo martay darteed ayay indheheeda ilinku soo joogsatay kadibna gacmaha ayay kor u taagatay iyada oo eebbaweyne uga mahad noqaysa xakaarkii dhibka badnaa ee ay soo martay iyo karkaaradii laba qarsoonaa ee daa'inka soo badbaadiyey aqalkii dhiblaabo kaydar iyo roobar tiwaal ka dhexeeyey mar kale ayaa uugaaw iyo ba'ayeysi ka yeedray cirkii ayaa la soo dumay dhulkii ayaa la gariiray arladii waxay noqotay lama arag iyo lama maqal labadii gabdhood oo ay rooba ratiwaal soo korsatayna waa is agyaaliin iyaga oo meyd ah waxaa dhinac yaal dhiishii dheeho caanaha loogu dhisi jiray oo kala xooran ganuunkiina meel yaal dhiishiina ay meel ku tuuran tahay caanihii yaraa ee ka hadrayna mar hore ayay dhulka ku qubteen quraansho uunreys iyo shimbiro soo raacay qoyaanka caanaha iyaguna way dhinteen oo goobta ayay wada daadsan yihiin naf walba oo urisayna suntaas haraagga ah ee laga sameeyey dhirmiriidka iyo dhiigga abeysada wixii sanka dulielkiisa kasoo oriyey mar kaliya ayay hamaansadeen rooba ratiwaal dhiblaawo kaydar iyo idil ahaanba dadkii deriska la ahaa dhabannada ayay wada haystaan gurigii reerkuna waxa uu noqday golog geeryaad maxaa yeelay guu'ka ma uusan soo wareegan markii la duugay wiilashii saddexda ahaa ee ay dhaleen roobo ratiwaal iyo dhiblaawo kaydar haddana waa laba kale oo sakiiro ah oo si gardarra ah iyo aabi nacabnimo leh u dhimatay roobo gacmaha ayay kor u taagatay waxayna rabbigaad ka bariday in uu qalbiga u qaboojiyo iyada oo laabta iska tiri geeri la huri maayo ee ilaahuw noo kala e dheerey ilaahow geeri kedis ah nagahaay ilaahow geerida naguma qaddo nagumana qoblayso intaas waxa ay e sii e daba dhigtay meesha ay geeridu ku qaddo waa meel aysan e dad joogin meesha ay e ku soo noqnoqotana waxba ku maharaan ee eebow caarad toosan waa e isiisee ee ciribsan ayaan kaa baryey eebow ubadkaygii ayaa ishalaagay ee laabta iyo xasili abootorooba sidaas ayay ku dacaysatay e qof walbana waxay habaaraysaa ciddii e sidaan yeeshay iyada oo weliba layska garanaayo in aysan arrintaan dhaafsiisnayn cusubey dhabaqada iyo dhiiladana iyada maahina aysan cid kala samaynin balse roobo ratiwaal waa iska garatay in wax loodan lahaa ay ahayd gud-uqodidda dheeho waxayna soo gocatay tabtii ay wiilasheedu u wada dhinteen iyo xaqdarro ay geli rabeen in ay halaagtay aboote roobo waxa ay nabdiga iska lahayd nin gardaran ma guulaysto waxayse mar kale isku qancisay in ay balaayadu leedahay baalal ee ku buubto wixii dhici rabana ay kumanaan sanakaawa yihiin ugu dambayntiina waxa ay si hoose u tihi god sireed ha qodin haddaad qodana ha dheerayn kudhici doontidaaba ma ogide cusubey waa cusub oo mugdi ah iyo waayo murugeed ayaa u bilowday halkii ay riyaaq iyo reynreynka sugaysay iyo dheeho oo geeriyootay waxaa u beddelay dheeho oo nool iyo bilan iyo baxsan oo gacanteeda ku baxay dhulkana loo faagaayo si loogu aaso cusubey waxa ay rumaysatay in shaydaankii walaalaheed laayay iyadana uu rartay gud dheerna ku riday waxaana u caddaabtay in ilaahay agdiisa cahi u taal ifkana bayuur ama ceeb iyo in ay dhaganqabto tahay shalay waxay ahayd gashaanti loohan weyn yahay balse maanta waa ardaalad aan indhaha loo dhammayn karin nin gayaankeed ah oo damcaaya ama geed duggiis <muchos> lasii fadhiisanaayo ma jiri doono goobtaas waxaa ku baaba'ay aayaheedii nololeed iyo kiibilan iyo baxsan oo iishay in ay duudka ku qaaddo allow maxaad ifkan ii keentay iyo shallaay ayay arinteedu gaartay waxay habaar u halhalaysay ibliis isaguna waxa uu leeyahay waa biyo aada iskaa u barxatay oo dhagarey ayaad tahay ee adiga naftaada ee asaar shayddaanku marka uu hoggaan kuu qabto ee aadamikiisa ku dhacdo ee uu hoog iyo halisna ku dhex joojiyo in uu goos dambeedka ka qoslo waa wax lagu yaqaan waa halkii uu abwaangiidanaar ka yidhi markii uu ibliiska tilmaamayay goortuu asbaabshoo dembiga oogada u saaro kolkaasuu ilkaha taagayaa caasiga ilaah haddaba wixii xaaladahaas <muchas> murugada iyo meelkadhacyada leh lagu soo jiraba waxaa ugu dambayntii la go'aamiyey in laysugu yeero beesha ciqwaaq caanamaal loona duraanto reer abkowgiiye dhiblaabo kaydar si dhibaatadan dul degtay eebbe ugu dhinac dhigo beeshii ciqwaaq caanamaal waa soo gogol galeen waana loo xoolo qalay si fiican ayaana loogu loogay waxaana goobtii lagu biriyey afar cadcad sumal iyo sabayn sogob iyo ceesaan dhiigoodii ayaa lagu tacdaatay wixii dhib damba keena ama xaggayga soo fiiriya waxaa iibba looga tuugay in uu meel daran ku aadiyo waxaa kale oo lagu heshiiyey in wixii dhacay ee xumaan iyo xil ahaa xalay dhalay laga naqdo ama layska ilaabo cid kalena aan wax loo raacan waxaa madashii goobta ka duceeyey curudkii beesha ugu da'da weynaa waa beesha ay ka dhalatay hooyaday kaas oo ahaa suldaan bayaxaw gerre waxaa ku xigsaday cirib dambeedkii beesha ugu dhalashada dambeeyey oo isaguna ahaa beeldaajiyo kulmiyo carboon sida uu dhaqanku yahay beeshu waa curad iyo cirib iyo sida loo kala wen yahay in laysku milgeeyo halkaas ayaa allabarigii lagu agaasimay laguna faatixiistay anigana eebbaweyne ayaa la iiga baryey inuu nabad yeelo maalintaas iyada ah wixii ka dambeeyey waxaa loo guntaday qadarta eebbemooyee in uusan dhib dambe igu dhicin wixii horena sooyaal kalloocda loo aqoonsado waayo mar haddii lagu duraanto ama lagu ducaysto afar cadcad iyo dibi soosku wuu baxayay sida uu dhaqanku ahaana afartaas cadcad iyo dibi lagu duraanto waxay u dhigmaayeen dhaar iyo wacad lakala galay waana lagu kala badbaadi jiray dhibka iyo hooggu waxa uu u badnaa jiray cidda xadgudubta ee ka tallawdo dhaartaas kuna ballan furto heshiiskii la wada galay sidaas awgeed durraamada oo dadka tixgelin gaar ah u lahayd iyo baqdin laga baqanaya darteed dhagar iyo hagardaamo kale oo ilasoo derasta waan ka nabad galay oo eebbaweyne ayaa iigasoo gargaaray hooggii iyo naceybkii uu ibliisku hogaaminayeyna halkaas <muchos> ayay ku soo idlaadeen haddaba dheeho iyada oo ka sheekaynayso dhacdooyinkaas anfariid ka leh ee ayyaraanteedii soo martay dhaashanana uu yaab dhabannada la haysto murugada uu sheekadan ka qaaday darteedna uu isla ciid kaambinayo ayay waxay arkeen mugdi soo galay ilaa bishii ayaaba mar hore dhacday intii ay sheekada dheeho waddayna waxaa lagu socday ifyaraha bakaalka fiideed ee loo yaqaan gurigeys ama waxarxiraha kaas oo laga dugsanayay iftiin dhelax ama iftiin yar oo lagu jid mari karo dheeho oo soo baraarugtay ayaa dhaashana ku tiri walaalow meel aan seexanno noo raadi inta uusan mugdigaan nugso badan bakaalkuna uusan naga dhicin in cabaar ah ka dib waxaa hortooda ka soo muuqday dhir u badnayd shuur isku humbaalan oo xagarka iyo dharkeyntu ay ka mid ahaayeen hase ahaatee dhaashane oo waxyar gabadha kalug horreeyey ayaa isha ku dhuftay shuur isku qufulan oo dhaxan celis leh markii uu hubsaday ayuu dheeho dib u soo jaleecay kuna yidhi shuur ayaa horteena ka bidhaamayso ee dugaalkeeda ma seexannaa dheeho oo aan ku qancin shuurta aadna u nacab ayaa tihi shuurtu waa baahalagalayn oo wax walba laga filan karo halisna leh ee ha noo dhawaynin waxayna sii raacisay walba geedkaas ka sukeeya ee shamaxleyaha ah baalkiisa nasiixi isagaa kul i kaliil badan leh oo dhaylka iyo dharabka soo dhacaayaba naga celin karee dhulkaani waa dhul aad uga duwan dhulkii baahalaha badnaa او لباح داد غاد أه. ورابي يا شبال مدنا كما عبصونا يان يعني. اون حوصي ايه دوعانا وحبو يعني. او كما بقا يعني. dhaashana qudhiisuna kuma kalsoona shuuraha iyo dhirgaabta isku humbaalan maxaa yeelay waxa uu og yahay in aysan meeshaan joogin habar dugaag balse ay xamaaratadu u hoyato halisna lagala kulmi in karo inkastoo uu dhaashana garawsaday halista meesha ka imaan -ka karta haddana ma uusan qaadan taladii dheeho ee waxa uu ku teliyey in ay ka yara durkaan ama ay ka sikadaan shuurta waxyar kadibse waxay heleen sorog iyo xay isku dhex baxay halkaas ayayna baal dhabacdeen iyaga oo dhankii tabaysha ka socotay maahine dhankii kale qof walba meel xarxaaratay sidoo kale waxay iska xaaqeen xayaabadii iyo xashaafulkii jabadka hoos yiillay waxayna ugu dambayntii meesha ku cuneen sahay iyo jicsin wixii u soo haray ee ay wateen haddaba intii aan weli la hurdin loona sii diyaar garoobayay in dhinaca dhulka la dhigo ayaa dheeho indhaha ku dhafatay walax aad mooddo qoray deb leh oo uu qof gacanta ku sido kaas oo duurka ama jadda kusii dhex mirqahay dhaashani oo waxyar ka hor indhaha isgeliyey dael ba'anna uu wahaayey ayaa ul baay ah ama serbi oo ay sidatay gacantii uu barkanaa maahine gacantii kale oo feeraha u saarneed aayar dhashi uga siisay si ay hurdada uga kiciso una dareensiiso waxa meesha maraayo howdkana sii gelaayo dhaashani waa uu dareemay in ay dheeho si baaq ah wax ugu sheegayso isaga oo islamarkiiba dhinaceeda soo fiiriyey iyaduna lama hadlin ee dabkii howdka kusii dhex socday ayay farta ugu fiiqday in cabbaar ah markii ay sii dayaayeen أي هذا نادين عكلا كمقلين قرفح قرفح شكك حله يوح أدم ودم قار أما صد هرك حوالات أه أو رولك الوجي دايو qof walba fadhiga ayay xajiisatay markii hore waa la kala fogaaye markaan waa laysku soo dhowaaday maxaa yeelay dheeho waxa ay dareentay dhiilo iyo naxdin oo aad u daran goobtiya ee islaahed caawa si nabad ah ayaad ku seexanaysaa waxay isku baddashay gariir iyo gariiryo baqdineed oo hor leh dhaashane isagu cabsida dheeha hayso kuma jirto weligiina kama uusan baqin wax uu u jeedo wax ay rabaan ha ahaadaane balse waa uu la yaaban yahay waxaan aan muuqan ee debkasida iyo kuwa howudka ka dhex shanqaraaya waayo ilaa yaraantiisii ayuu dourjoog ahaa oo uu geel kula noolaa juqda iyo kaymaha wuxuuse u qaatay in ay waxaan argagaxa leh ay yihiin cirfiid iyo cilanaad ilmaqabata ah in xoogaa ah markii ay niyadda ka talameen welina la kala shiban yahay ayuu gurbaankii ka yieray shuurtii ay kasoo sikadeen oo ay waxyar ka hor lahaayeen aan seexanno oo aan baal dugaashanno waxay isku dayeen in ay ogaadaan cidda gurbaanka tumayso balse waa u suura geli weysay maxaa yeelay durbaanka mar waa sii fogaanayey marna waa soo dhawaanayey markaanse waxa uu ugu yimid bartii ay fadhiyeen iyo geedihii ay ku jireen iyaga oo maqlaaya codadka gabdhaha durbaanka sida ahalaasiga ah u xiriidinaya markaasay dheeho intay ishayn weyday si cabsi leh u tirhi caawa waana la hayaaye meesha aan isaga cararno dhaashana oo gartay waxa socda ayaa dheeha ku yidhi walaalay isdeji waxaani waa cillanaade maxaa yeelay dhulkaani dad ma joogo intii aan soo jid maraynayna raad aadana iyo mid xoolaad soomo arage ee waxaan debka sida oo haragga jiidaayo durbaankana tumaayo haddii aad maqan jirtay waa geeri gacandheer laganama <laughs> cabsado ee aan durbaanka aadno soona hubinno waxa ay yihiin dheeho waxa ay la amakaagtay lana yaabtay ninkan leh cilanaad aan sahminno iyo cabsila'aanta ka muuqato waxayna ku tirhi haddama waxaadna leedahay jinni iyo jaan aan lagu hayna ku doonanno halkii aan kasii dheeraan lahayn dhaashane intuu dhoola caddeeyey oo geesgees usoo eegay ayuu ku yidhi haddii aad cabsanayso qalabkan iisii qabo ee rabtaan igu siisug aniga ayaa soo fiirinayee dheeho waxa ay aad iyo aad ula yaabtay fikirka dhaashane waxaana laabteeda galay dareen cabsi leh iyo dhiilo hor leh waxayna iyada oo lugaha ka jaraynaysa tiri haddii aadba meeshaas aadayso aniga kaa maharaayo ee haddii aan rabtayna uga nabadgelayno in aan iska dhaafno soonooma roona dhaashana intuu roogsaday ayuu isku diyaariyey bixitaan marba haddii uusan damaynin dhawaaqa durbaanka la tumaayo dheehana kama aysan harin ee faraka ayay ka qabsatay hase yeeshee markii ay dhaqaaqeen oo ay durbaankii xaggiisa aadeen debkii ayaa ka raacay dhinaca bidex dhinaca midigna waxaa ka soo raacay shanqartii sodda amaba maqaarkii la jiidayay cabsida lahaa yaab iyo amakaaga hor leh ayaana dheeho sii galay dhaashane isagoo cabsi badan ma hayso oo waxaan horay ayuu arki jiray balse dheeho oo gadaal fiirinaysa lana moodo in ay col iyo cillanaad soo daba joogo ay gadaalka dafayaan ayaa si aad ah ugu dhawaatay dhaashane iyada oo weliba cabsi la jaraynaysa tan kale meesha la maraayo waxaa ku badan geed qodaxeed jiq ah dheeho intii ay socodboobsiinaysay ayaa guntiinadeydii shallayda ahayd oo ay garaarsaneed ayaa waxaa uga dhegay geed cadaad ah oo ay dhinac maraysay cabsi darteed waxay sa aragtay guntiinadii ay wadatay oo uu garxirka ka furmay laanqod xalehna ay sii jiidanayso markaas ayay nabdiga iska tiri wixii hugmaayay ayaa ku qaatay ee dhaashana si wanaagsan ugu dheg inta aysan ku dafin dheeho iyada oo laantii cadaadka ahayd maradii inta badan jiidatay oo aad moodda qof xoog weyn oo ka xayuubinaya ayay dhaashana gacantiisa si xoog leh ugu dhegtay cabsida hayse darteedna waddaheeda ayaa sidii durbaanka u yeedhaya garaarkii waa uu ka furmay waxayna daftay go'ii uu hognaadaashane maadaama uu garxirkii ka furtay guntiinadiina qaybta korona ee geedka ku dhegan tahay dheeho in ay marada ka furato waxaa keenay geedka cadaadka ah oo ay qodaxdiisu ilka qaloocan leedahay waxa uu ku dhegana in uu goosto ama qaato wax u dhaxeeya aysan jirin waxaa kale oo la yidhaahdaa qodaxdiisa sogsog oo loola jeedo in wixii surma aan laga fujin karin dheeho guntiinadii qaarka kore ugu xidhnayd waa laga reebtay balse go'ii dhaashane ayay hugatay oo guntiinada inteeda sare waxaa goostay geedkii oo ay weli ka laalaadaa dhaashane ayaa si halhalee ah guntiinadii adaadkii ugu soo fujiyey dheehana waxay sii hagoogatay go'ii ay ka furatay dhaashane nasiib wanaag habeenka gud curmadow iyo mugdixad dhaaf ah ayuu ahaa sidaas awgeed humaagga qofka mooyee wax kale oo la arki karay ma jirin hase yeeshee dheeho oo weli barkaagsan ama naxsan ayaa cabsida haysa darteed intay mar kale soo boodday dhaashana aad ugu soo dhawaatay dhaashana intuu gabadhii gacanta ka qabtay ayuu ku yidhi dhib ma leh waxna daba joogana ma jiraan ee isteje waxa uuna ku yidhi go'aan iska hayso aniga qaarka sare go' la'aan waan iska joogi karaa cabsidana iska daa halkaan cidna la joogtaa ma jirto waxaanina ogow in ay cilanaad iyo cirsankayere ay yihiin dheeho intaas markii ay maqashay ayaa neef weynka soo foqday marna waa isku naxday oo markii ay ogaatay inay qaarka sare mara fiican ka hugneen nin aan qabinna ay agtiisa joogto ayay yaxyax dartii iyo xishood la yaryaraatay durbaankii ayaa istaagay iyaguna in xoogaa ah ayay jabaqdhigaysi u dheg taageen misena arladu waa shib iyo shibanna juuq la'aan ah gadaal ayay isaga soo laabteen hase yeeshee intii ay laba tilaaba dib u soo qaadin ayaa haddana durbaankii mar kale yeedhay rabtiisiina laga rakibay waxay isku dayeen in ay dhankiisa soo aadaan balse mar kale ayuu shib yidhi juuqna laga waayay markaa iyaguna gadaal uma soo gadoomine ee shuurtii uu durbaanka ka yeeraayay ayay isku shubeen iyaga oo saaman jiidaya meeshuna waa meel jiq ah oo haddii isha farta lagaa gelinayo ay aragtideedu dhib tahay gudcurka iyo mugdiga jira awgood dheeho faraqa ayay weli uga dhigan tahay dhaashane wadnaha wuu belbelayaa cabsida hayse darteed dhididka kada'aya waxa uu ka socdaa kala tifqayaa labadeeda dhaban shuurtii xagarka iyo dharkaynta u badneed ee uu durbaanku kasoo ortamayay haddama joogaan wax laga boqo oo aan ka ahayn tuhunka cabsida leh ee kasoo baxaaya dhabaysha geedaha ruxaysa iyo foorida dareenka leh ee ka jabaaqaysa qodxaha boclayda ah ee geed sarmaanka ku teedsan ama ku yaalla durbaankii la raawinayey ama la garaacayay shib ayuu yidhi sodii la jiidaayay waa la hakiyey debkii reeddooda ka ordaayay waa demay yaab iyo farajac hor leh ayay dhabannada la haystaan maxaa yeelay dhulku waa cidlo wax neefsanaayana waxaa ka jooga labadooda oo keliya shuurta afkeeda hore markii ay soo galeen ayay waxay arkeen in ay meesha ku yaaleen qabuuro ama xabaalo hore oo duugoobay oo in la aqoonsadaba ay adag tahay kuwaas oo beri hore dadka lagu aasi jiray dhaashane oo markii horeba ka dareen qabay ayaa inta dheeho gadaal usoo jalleecay ku yidhi in ay shuurtaan tahay xabaalo ba'ay wixii caawa oo dhan na cabsigelinayana ay ahaayeen geeri gacandheer iyo wax aan la aqoon heeho nafta ayaa ku soo noqotay oo neef weyn oo deggan ayay qaadatay maxaa yeelay iyada laftigeeda waxyaabahaas waa ay maqli jirtay oo waa looga sheekayn jiray caawa ka horse indhaha ma aysan saarin runna uma haysan jirin geedkoodii dugaalka ahaa ayay dib ugu laabteen waxayna bilaabeen in ay isyara maawiiliyaan hase yeeshee in muddo ah markii ay sheekadii isku talantaaliyeen iyada oo qof walba dhinac dhinac u jiifo xusulkana uu dhulku u yaallo dheeho oo sidii ay rabtay aan ugu qanacsanayn rabta caawa lagu hoyanaayo ayaa iyada oo dhaashana ku beerlaxawsanays ku tidhi eebbo meeshaan naga wad ma ahan meel ammaan ah oo lagu hurdi karee dhaashana oo uu daalxun ku raagay aadna u daalan ayaa waxa uu si hoose u yidhi rabtaada jiifo cabsida badanna iska dhaaf meeshaan wax noogu imaanaayo ma jiraan ee nabad ku seexo wuxuuna intaas u sii raaciyey weydiin ahayd horta adiga fulaynimo badanidaa markii aad adiga kaligaa dhabahan cidlada ah ku soo socdaalaysay yaad ku tashanaysay aniga oo kula socda oo weliba wehel kuu ah ayaadba sidaan tahaye walaalow waddadu in ayba sidaan tahay marnaba ma aana filayn ee waxba hayla yaabin intaas intay tihi ayay iska aamustay waxaana u caddaatay in uusan dhaashani caawo meel uga socon geedkan dugaalka ah ilaa birita laga gaarayo dheeho hurdo iyo nasiino kama soo dhacayso oo dhegaheeda ayaa kor u taagan indhaha ayayna ka biligbiligsiinaysaa maxaa yeelay keligeed ayay meesha ku noqotay mar haddii dhaashani daal la seexday iyaduna aysan kelinnimo ku soo jeedi karaynin waxay is tihi sidaani si maahine waa inaad dhaashan hurdada u diiddaa una sheekaysaa ilaa waagu uu ka baryaayo iyada oo kor u hadlaysa rabtana wiilkan ka hor seexday in ay hurdada ka toosiso kana qusulsiiso ayaa ku tidhi arrey dhaashanow waa la yaabay quuro ku filta rabadnidaa maxaa dhaqsiba ku hurdsiiyey dhaashani halkii uu jiifay intuu dhoo caarka soo yidhi ama halmar soo fadhiistay ayuu ku war celiyey maya maya ma aanan hurdine waan isyara bilqay hadalkaaga baqdinta lehna waan maqlaayay oo ma aanan khuurinayn balse adiga fulaynimadaada darteed ayaa neeftuurkayga u qaatay in uu libaaxkaa dul yeeray intay qosul aan dhegdheg ahayn ku dhufatay ayay tidhi horta goor haddaayay ahayd gacantaada oo qabow ayaan taabtay maxaad u lahayd anigu nin cabsada maahe ilaan fulaynimada marmar baad ila wadaagtaaye dhaashana intuu aad u qoslay ayuu yidhi horta aniga fulaynimo iga dheer oo adba waad og tahay ee walaalay dheelmasho ayaana sugaysay ee cawasan iyo hurdo caafimaad leh in yar kadib qof walba waxa ay u helhelatay jiif hase ahaatee dhaashane ayaa inta uusan seexan cirka eegay isaga oo ka tilmaamsanayay xilliga iyo goorta ay marayaan ama saacadda si ay ugu dheelmadaan iftiinka bakaalka waabiri ee soo baxa marka ay lixuhu dhacaan ama lixda xidig ee isku dhow xidigaha loo yaqaan sacahana ay raaracsadaan wuxuuse ugu dambayntii isha ku dhuftay xidigga dirirka ah oo bisha la deggan markii uu hubsaday in uu xidiga dirirka ah bisha la deggan yahay ayuu dheeho dhankeeda soo jeestay kuna yidhi dheeho ma hurday mise waa soo jeeddaa war faa'iide leh oo aad ku faraxdo ayaan caawa ku haayaaye hurda miyaaba iga soo dhecaysa intay tidrhi ayay haddana gadaalka sii raacisay barqad le maxaad aragtay maxaadse cirka ka fiirinaysaa waxa uu yidhi cirka kicinbaa ku jira guuguna waa barwaaqo sababta oo ah waxaan isha ku haayaa toddob bilowday iyo xidiggii dirirka ahaa oo bisha la deggan dheeho intay aad u yaabtay bay tiri walaalow odayaasha ayaan ka maqli jiraye muxuu ahaa xidhigan dirirka la yidhaahdo ee aad sheegayso dhaashani intuu salka si qumaatiya dhulka u dhigtay go'iisana si dooyeysiya jilbaha ugu xirtay ama duudka inta soo miriyey jilbaha ku duubay ayuu dheeho ku yidhi idhegayso wax aadan ogeyn ayaan caawa rabaa in aan kuu sheego ee iga kororso waxa uuna warkiisa ku bilaabay saddex bilo gu'ah waa xilliga uu roobka dhulka ku hooro waxa uuna kala da'aa saddex bil oo isku xiga dheeho oo weli aad ula ashqaraarsan rabtana in ay hadalka loo wado wax uun ka kororsato ayaa tidhi hayebal iyo faafaahi aan ogaadeye dhaashana oo sheekadii halkeedii ka sii wada ayaa yidhi kicinka koowaad waa sida caawa oo kale marka ay bishu xidigga dirarka kula degto toban iyo todobadeeda waxaa loo yaqaanaa todob dheeho oo warka loo haayaa si fiican u jiibinaysa sirta iyo macnahana aad u dhuuxaysay ayaa mar kale tidhi intaas gartaye horay uga soco waxa uu haddana yidhi kicinka labaad ee bisha labaad waxaa la yidhaahdaa habar ari waa marka ay bishu shan iyo toban kula degto xidigga dirarka ah kicinka saddexaadna waa bisha saddexaad waxaana la yidhaahdaa ceelka geeye waana aminka ay bishu saddex iyo toban kula degto xidiga diriirka ah wax uuna isaga oo hadalkii sii wata intaas ku sii daray waxaa kale oo soo da'a roobab kale jaryaare samuurad ama samuurad iyo wixii la mid ah haddaba ku riyaaq gu'aan in uu noqonayo mid aad iyo aad u barwaaqaysan intaas kadib waxa uu isaga oo la kaftamaya dheeh ku yidhi diriir ceelka geeye haddii dayax walaaloobo ayaan kusoo dayayaaye minaangagaballay saarin eeho markii ay barashada aqoonta xidigaha iyo jeerroobaadka ka gunaday kana heshay aqoonta uu dhaashan u leeyahay dhiraandhirinta xilliga iyo isrugga debshidka iyo xidigaha ayay iyada oo dhool cadaynaysaa tiri gacaliye adiga oo ku mahadsan garashada iyo aqoonta aan caawa kaa kororsaday weligay ma ilaabaayo ee ku seexo caafimaad san iyo hurdo bilan dhaashani adaa mudan intuu ku war celiyey ayuu haddana kula dardaarmay hurdadayanala tegin ee natoosi marka uu soo bidhaamo bakaalka waaberi si aan socdaalku u sii wadanno inta ay xaaddaynu qabowdahay waayahay iyo waayahay ayaa habeenkaasi lagu kala seexday iyada oo indhakalgacal iyo bogog isku ahmuuqaba laisla dhinac yaallo inay isku hunguriyoodaan waxaa diidaya qaharka iyo dhibka ay ku jiraan iyo weliba xarigii xeerka shareecada ku salaysnaa oo aan weli la guntin sidoo kale dhaqanka suuban ee ay ku barbaareen ayaa ka hortaagan darjiirta iyo hungurixumada in cabbaar ah markii la indhagududsaday ayaa dheeho oo aan hurdo quman hurdaynin dhanka bari ka dareentay carceero iftiin leh oo aan sidaas u buurnayn kolka ay si fiican usii jalleecdana waxa ay garatay in ay tahay astaantii bakaalka oo ku beegan xilligii ay socdaal lahaayeen dhaashane ayay cod dhibacsan oo naxariis la ku toosisay isaguna hurdadii uu kquorinayay ayuu si tartiib ah fooc uga soo yidhi wejigana gacanta ayuu ku salaaxay si uu carceerada iyo iftiinkii bakaalka u hubiyo markii ay hubsadeen in uu bakaalkii waabiri soo baxay ayay dhabbaha cagta saareen waxaana u bilowday wada sheekaysi kaftan iyo googaalaysi leh waxay isku tuurtuuraayeen afarrey jacayl ah si ay isku ilowsiyaan socdaalka iyo jidka dheer ee hortooda ka sii muuqdo dhaashane oo dhoolo caddaynaya ayaana ku maansooday kow miidooy tilmaantaada mudan magac haddaan siiyo labo miiraale roob hoorayo joogay miligiisa saddex manka ubaxow soo bixiyayo muuqsan baatahaye afar midabkana masciideed dhalaal maariin baatahaye shan sida miidda subaggaa kuu muhdaa abide marwannimada dhaqankiyo dadnimaan kugu majarteeye dheeho waxay aad ugu bogtay sida uu dhaashane dhaqanka iyo suugaanta u yaqaan nin karmeedna u yahay hase ahaatee sidii ay u sii dhegaysanaysay hadalkiisana ugu riyaaqaysay ayuu waagii si fiican u baryey aminku waa isgurayaa welina waxaa usii dhiman dhul dheer intii aan si fiican loo barqaysan oo aan la kululaan ayuu dhaashana arkay raad xoolaad oo dhabbaha gooyey kadibna intuu gadaal usoo jalleecay ayuu dheeho ku wargeliyey una sheegay in ay soo cid galeen intii aysan dheeho u jawaabin ayay haddana arkeen tub ee lo' badan ku dureersatay ama martay halkaas waxaa uga caddaatay in ay cid ii wahel heli doonaan dheeho oo iyaduna u bogtay in ay soo guryo galeen iyaga oo weliba nabad ah ayaa la soo booday laba bayd oo ay farxday ka keentay waxayna tidrhi ebedkay adduunkay arwaax iiga badan maarag adoon ubad lahaynoo igaar kuu dhashana sheegee dhaashana markii uu dhuuxay labadaas todoc ee nayaayiirtu keentay ayuu asna laba bayr oo uu ku jikaaraya u dhiibay kuna yidhi waxay wiicsanaataba mugaa wacad rumobaa e welwel bii ma haayo wed iyo naagna lama waayo dheeho qosol ayay la ilka cdaysay iyada oo u begaysa maansada dhaashane habluhuna dhibka waaba ka helaane halkaas ayuu haasaabo hor leh ka bilowday sheekadaan qaybta toddobaad halkaas ayay ku eg tahay sheekadaan haddii aad ka heshay leegnoosar sidoo kalena noo sheergaray